haddii ilaabi lahayd oo ay ismaweysiin lahayd xanuunka in nolosheeda aabaheed ba aysan aqoon amba aysan arkin, walaalaheed iyo adeeradeed aysan meel ku ogeyn, hooyana ay ka dhimatay, deriski waxay leeyihiin, naahoy adigu aababa ma qabtida sidee laguu mehriyey, ma ciiddaa laguugu nikaaxay, yaa laguugu abtiriyey, waa erayada ugu badan ee xanuunka ku hayay la oynaysa gabadhan. Magacaygu waa Ayaan Xuseen Yuusuf, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan baafinayaa aabahay ay iga maqan aabala'aantana xanuun ay leedahay. Waxaan rabaa in layla raadiyo iyo walaalahay. Aabahay waxay igu dambeysa anoo yareysa calooshooydii ku jiro. Weligay ma arkin? Xataa reerkiis? Maya, xataa reerkiis ma aqaani. Waxaa jira dhaawacyo kale oo lagu sameeyey inta familkeeda ay raadinaysay. Ma rabno inaan wax badan ku fogaano, sheekada ayaad ku daawan doontaan, balse garab istaag ayay u baahan tahay. Salaamulahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdulcaziz Riili. Haddii aad igala socoto YouTube channelka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida aad igu xiran tahay, balse haddaad igu cusub tahay, igu soo biir, subscribe, gambaleelka furo, muuqaalkan share garay, meelo badan gaarsii, xanuunkan ila baabi'ay. Bilaahi calaykum. Haddaad igala socoto Facebook page-ka Fellow iyo Lag, muuqaalkaana sii sheer garay, soo dhow walaashay magacaaga, halkaad iga soo booqatay, xanuunkaaga anigoo dareemi karo. Magacayga Ayaan Xuseen Yuusuf, waxaan soo booqan degmada Kaaraan. Ayaan, sheekadaada qaabka ila wadaagta waa sheeko xanuun badan. Marka hore, yaa raadinaysaa dadka u sheeg? Waxaan raadinayaa aabahay iyo walaalahay oo hooyaday dhashay, iyo walaalahay oo aabahay u dhalay, adeeryaashay iyo dayaashay. Aabkoogii bootaday intaas dhan raadinaya, abaaldintii dhan raadinaya. Familkaaga oo dhan? Familkayga. See suuragal ku taha marka in adigu qof weyna maanta aad aabaha aqoonin, familkiisa aqoonin, walaalihii aad aqoonin, see ku dhacday? Aabahay minka saayay anoo hooyaday caloosheeda ku jiro oo bixiyey oo iga tegiyey, marka hadaa oo dhashtay kadib oo weynaada leela sheegay. Hooyada aaway? Hooyada way dhimatay. Waa ka xunnahay. Hooyo maadaama ay dhimatay, ma kuu sheegtay oo ma taqaana aabaha magaciisa? Aabahay magaciisa way ii sheegtay, Xuseen Yuusuf Farsamaal dhahay dhahday. Haya. Waana iga tegay dhahdada noo uurkaaga leh. Hooyadaa magaceed? Baarliin Maxanuur. Hooyo Baarliin, aabba soo u aqoonsada hooyo Baarliin Soomaaliya ka ahayd? Soomaali celiya ka ahayd. Oo? Abgaal. Abgaal ahayd? Celiya ahayd, shiiye celwa. Way yahay. Hooyo ma kuu sheegtay aabaha qabiilkiisa? Daarad waa ay dhahday. Haya. Daarad ma jeerteenu ka yahay dhahday. Waa gartay. Intaas ka badan xoga maysid? Ayaa, maalaas ay ii sheegtay, waana dhimatay, iyada meeshay ku dhimatay, boosaasay ku dhimatay, anagana tuulada Karin Boosaas, tuulo dhahay ku soo kornay, ilaa 10 sano ku beernay. Iyadii ay imaado hooyaday dhashay, way iga soo waday. Soomaaliya keentay. Aabaha familkiisa ma taqaan? Familkiisa dhan ma kasayno, hooyaday xataa ma kasayso. Wuu ka tegay iyadoo uurka caloosha ugu jirto. Waa sheeko xanuun badan waaye. Hadda adiga ma guursatay? Haa, waa guursadaan, waa lay qabaa. Ilman waan leeyahay maasha. Caruura ku joogto? Haa, afar cunugay. Famil ahaan, xaaska saygaaga ma u sheegtay in maaragtay baafin aadayso? Waa u sheegay, waa u sheegay. Kugu ogol yahay? Waa aadi kartaa iyo ogol yahay. Waa yahay. Xanuunka ugu badan ee aad u raadinaysaa aabaha maxay tahay? Inaan dadka inanay dhihiin way calaa tahay, oo dad milixi bay dhahaan. Intaas u raadinaa waalidiintiid waa jeclo. Qof aabalaan haata rabta ma jirto. Dadka dhib kala kulantaa mararka qaar? Dadka mararka qaar dhib kala kulmaysa. Naaba milhiid iyo carada laga xiro kale iyo wax Soomaalida way dhib badan tahay. Qof la arkay ku dhahay qof kadee aabeed joogin maaha. Maya, haddii aabaha hooyada ay taqiinay oo dadka warkooda xanuun badan aysan kugu qaban, Soomaalidu waa dhib badan yihiin. Qaarkood qaar fiicanna way jiraan. Oo haddaba muuqaal ku shaar garayna. Haa, qaar fiican bay jiraan. Inay ii shaar garayaan oo aabahay ila raadiyaan, walaalahay ila raadiyaan aan jeclaa. Aabba iyo hooyo halkay isku arooseen? Boosaasay isku arooseen. Haya. Hooyo meeqasin aad ay mootan tahay? Hooyaday 16 sano mootan tahay. 16 sano? Magaalada Boosaasay ku dhimatay, isbitaal ku yaal. Meeqa jir ayad markaas? 10 sano. 10 jir oo hooyada ay 10 jir oo hooyada ay dhimatay, aabahadan aqoona kusoo kortay? Aa, kusoo kora. Haa, iyadii ay soo koris, aayaasha ayaa la soo koray. Iska xanuun badan tahay. Adiga kaligaa ma tahay mise caruur ku dhalataa jirto oo aabba ka maqan yahay? Aabahay wuxuu dhalay minka saylaka, hooyaday waxay dhashay iga maqan. Maya, waa caruur aabaha kaala maqan yahay ma jirto, adi lee waay? Ani leegal maaha, ani lee ka maqan bis. Aabahay ani lee waay bis. Waa yahay.
haddii aabbahaaga magacaaga adoo ku wacaayo oo ku daawanayo fariin u dir. Aabbahay waa jeclahay inaan arko oo gabadhaydo aabbi gabadhiisa ahay gabar aabba ka maqan yahay ahay waa jeclahay inuu wado arko fiidiyoga uu arko uu soo raadiyo aan la hadlo anigoo maanta haddaa meel uu joogo ku sugayaan fahmi lahaa maa garan lahaa waa dooni lahaa. Magaca qabiilkiisa unbaa korka haystaa? Magaca qabiilkiisa bas magaciisa Xuseen Yuusuf Farsamaal dhahaa la yidhahda hooyaday dhahda diidimanaysa bas idaarad inuu yahay majeerteen uu ka yahay xataa majeerteenka wuxuu kasii yahay ma fahmi karna xilligaas. Horey aabe muu baadi goobtay? Aabe maya hore weli uma raadin meel oo waxa lagu waafina meeshaana leedhaha fiican sas darteeda meeshaa uu imaado. Waa marka ugu horeysa baafi aasaasi? Ugu horeysa baafi aasaasi dhaha waaye intaan garto. Waayahay markii aabe uu dhintay kadib kolley wax badan oo maaragtay maxaa la yidhaahda markii hooyo ay dhintay kadib kolley wax badan oo dareenaha ku galay familka makaa caawiyeen in aabe raadiso? Iyo weli wax iga caawiyay ma arkin. Baafintaan raadiyo iyo waa leedahay baafin raadiyaala lagu baabaafiyaa leedahay raadiyaashaasna ma tegin ma gaari karaan raadiy meesha ma fahamsanaynin marka meeshaana fiicanaa leedahay sas darteeda maanta meeshaan u imaaday shalay xataa imaaday aan tegiwa. Dadka soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ee xanuunkaaga dareemahay? Dadka soomaaliyeed xanuunkayga dareema ka codsan lahaa aabbahay iyo walaalahay inay ii raadiyaan. Waxaa ii sheegay dadka inay ku leeyihiin aabbaha raadi aabbaha raadi dad fariin ku siinaya ma jiraan oo ku dhihi karaan aabbe hooyo annagaa naqiino aabbe mel hebel laga heli karaa? Maya dadkaas dhan ma jiraan ma jiraan haya hooyada wixi inta joogo hooyada way fahmaya garanayaan laakiin wixi waddankaas bay uma fahmayaan. Hooyada sawir maka haysaa? Hooyaday sawir hooyaday maka hay. Hooyada magac loo yaqiino nanas eeleed ma jirtay? Maya Baarliin maxaan oraal dhaha hooyaday haya waayahay waana abgaal saa ii sheegtay aabbuu aqoonsan karaa hooyo haddii aa qabiilkeeda iyo muddadii wixii dhan ya haddii uu nool yahay hadoo nool yahay hadoo dhintana adeeryaashiis ilmihiisa eediyaasha intaas aan jecan jecan. Hooyo ma kuu sheegtay aabbu wuxuu ka shaqeyn jiray? Maya ma laguu sheegay? Maii sheegay. Haye hooyada waa isbarana waa iga tegiyay dhahdee. Hooyada maxay qaban jirtay? Hooyada marka inta joogi jirta maqaayaday ka shaqeyn jirtay xagga markay tagtaan dukaanay gudi jirtay oo adeegad boosaaso markaan joognay tuulo oo karin boosaaso la dhahaya joog jirna anaga iskuulka dhigi jirnay dugsi hadda hooyaa gurkulaha jirnay ayaan wiilka iga maqan oo hooyaday dhashay markaan soo tagayna aabbihiis wuxuu lahaay beer oo la waraabinayo wax lagu waraabiyayo daaradu asiga mareexaan waay cungaas aabbiis cabdulaahi la dhahaa wiilka yaarkan maxamed aa la dhahaa. Waa wiilka la hooyada dhashay? Sawiraadiisa sawiris ka soo qaadnay way naga dhumeen hadda markaa guriga dhisayna ayaan dhooda naga dhumeen. Wiilkaasna hooyada dhashay? Estrakeyna hooyadii dhashay iyona wuu xidhay. Dhib ma lahan? Yarkaasna xilligan wuu qad wuu leeyahay arki kariya waxaan jeclaa in lala raadiyo cunugaasna. Walaalkaan lagula raadiyo? Aabbahayna lala raadiyo. Aabbana lagula raadiyo. Labadaba Allah ha fudeeyo waxaa waay wixii qornaa dhacaayo. Wixii qornaa la arkaan. Adiga dareenkaaga suu yahay oo ah aabba inaa helaysid ilaa intuu gaarsiisan yahay? wax badan u gaarsiisan aabbahay waa helaa insha allah haduu nool yahay iyo walaalkayba waa helayaa. Markadoomada soomaaliya la baafiyaan marka laga soo gudbo hadalada dadkaas kaaga imaanaya oo macno badan aan samaynaynin probleem kale oo dhanka familkaaga ah amba saygaaga amba guriga kaa haysta ma jiro? Maya maya ma jiro. Nool fiicana kuma haysta? Nool fiicana kuma haysta maasha allah ciyaalan haysta wala caqabad hadda oo abala-aan oo ninkaygii ciyaalkaygii familkiisa igu sameeyeen ma jiro. Laakiin dadka waxaan iska dhahay dadka kale wax iska dhahaan leh dhima lahaa dadkaas waxba dhig jalqa u siinin kulley aabbana haddii uu ku daawanayo halkaan fariin uga dir insha allah. Aabbahay waa dooy daawanayaa rabaa inaan arko oo ilasoo hadlo marka waan jeclahay aabbahay inaan arko hadduu nool yahay hadduu asiga nooleyn walaalihiis adeeryaashay eediyaashay intaasaan jeclahay. Waxaa jira dad soomaaliyeed oo samaxa jecel barnaamijka nala qaado dadka nala caawiyo maxaa ka codsan lahay? Waxaa ka codsan lahaa inay dadkaasoo dhan ay ila raadiyaan ay ii sheer gareeyaan meel kastay fiidiyoga ku arkaan aanan u malayn been gabar soomaaliyeed oo aabbaheed ka maqan yahay oo walaalaheed ka maqan yahay wiilna haysanin maanta gabar oo wiil haysanin oo ogta xaaladeeda wax walbaa la iska dhahaa marka waxaan jeclahay inaan walaalkayga soo garb istaagaan haysto oo aabbaheen aan helo insha allah. Insha allah, asal al-Humaynin.
هذا قرنت هاي عبنا له هلا قرنا هلا ولال كانوا هلا أنا إنه ولالها النهاي ومت سمعت قرب تاجن مقال كانوا على وشير جرينا محل اللوبي ويني لهيت وقدم بين ما يلا هسان جعل هاي وواي هاي هدي أبي وكل سو حرير لها وحلو بعدين هاي النمبر لقال سو حرير وشاشة الغوغر واهي استنى ما شيك بليح وافرها هي تور سقال هي فرتي أفر سديتي له لمبر كاش شد الغوغر استقال لقال سو حرير كاي غصا منه ترى بس كاي كفران خوف كلات لمبر كيسو الغوغر لا وما سنتها جودهنا مقال كان أقرب كمقال هذا قلبك يحنون شيء أنت يعني جعلنا بسوق بقبي أنت أدب كل ما ينوب حنتك قتقيا نبات جليو